madaxweyne hore farmaajo oo taageeray doorashada ka dhacaysa Puntland iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka Puntland oo ka carooday laksar muuqaalkan warbixintan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa maasanid madaxweynihii xilka ka degay bartamihii bishii May ee sanadii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa taageero ballaaran u muujiyay maamulka Puntland taageerada madaxweyne Farmaajo ee Puntland ayaa ka fajacisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Puntland kuwaasi oo horay u sheegay in doorashadan ay abuuri karto qalqal siyaasadeed iyo mid amni intuba hase ahaatee Farmaajo oo bartiisa Facebook baqaal gaaban ku qoray ayaa u dhignaa sida tan ugu horreyn waxaan reer Puntland bulshada iyo maamulkaba ku bogaadinaya sida ay isugu istaageen hirgelinta doorasho golayaasha deegaanka ee dadku ay codkooda ku dooranayaan hoggaanka deegaanadooda hannaankan doorashada tooska ah inay ka hirgasho Puntland waxa ay tusaale u tahay sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu hamuun qabaan in ay hoggaankooda ku soo doortaan codkooda arrintaasi oo aan horey dadaal ugu bixinay lana jecelnahay in ay gaaraan dhammaan deegaanada dalkeenna heer federaal iyo heer dowlad goboleed alle waxaan uga baryayaa guud ahaan dadkeenna Soomaaliyeed iyo dalkiiguba in uu siiyo barwaaqo horumar nabad iyo nolol wanaagsan ayuu yiri madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo intii talada dalka uu hayay uusan xiriir wanaagsan kala dhexeynin Saciid Cabdullaahi Dani qaalkaasi ayaa waxaa soo dhaweeyay bulsho badan oo ka mid ah taageerayaashiisa balse Farmaajo ayaa sababta uu taageeray Puntland ay ku sheegeen dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya in ay tahay dhibco siyaasadeed oo uu ka helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Dani oo uusan xiriirkoodu fiicnayn sidoo kale falanqeeyayaasha ayaa sheegay in Farmaajo tusinaya taageerayaashiisa inuusan cadow ku ahayn dowladnimada rajadiisa ugu dambeysana tahay in doorasho qof iyo cod dalka ka qabsanto waxaase la isku raacay in midan ay cadaadiska ku kordhin doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ballan qaaday inaanan dib loogu laaban doonin tendada Afisioni dalkana uu gaarsiin doono doorasho xor ah oo ay shacabka soo doortaan hoggaanka ay rabaan maalinta berri ah oo ay ku aasteysan tahay 25-ka May ayaa deegaanada Puntland looga dareeri doonaa doorashada golayaasha deegaanka oo ay bulshada reer Puntland soo xulan doonaan xubnaha ku meteli doona baarlamaanka cusub iyo xisbiyada oo wada galaangaladii ugu dambeeyay ku aadan sidii xisbi walba uu bulshada uga heli lahaa codad badan waxaase laga digayaa qalalaase amni iyada oo guud ahaan deegaanada ay doorashooyinka ka qabsoomi doonaan ee maamulka Puntland la joojiyey isku socodka gaadiidka isla markaasina shacabka loogu baaqayo inay qayb ka qaataan ilaalinta ammaanka in doorashadu ay ku bilaabato xasilooni kuna soo ilaato jabi nabdoon wax walba ay ku soo kordha arrimaha doorashooyinka Puntland wararkiyaga xiga ayaad kala socon doontaan ilaa aksar muuqaalkan si uu dad badan u gaaro mahadsanid.